بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والعلاق يارت اسحاب تنجعل لهاي ايه جنال كينا واني وعي جلين كحيران ولا ليال سودة واذا ان شاء الرحمن دمام ولا لها نقع سبنا وحان لين هاي سودة واذا قعم فرنك سودة واذا ان شاء الله ايه ولا لديك هذا نداواني ان هذه ايه تامر كبور ريسيوت جنال كداواتيت فضلن هنجي إلا وينات جنال كسبسكرايب نود هديد لما انتين هذا امهات سنتين ان شاء الله جساكم الله خيرا جميعا. مانت شاء رحمن وحان دمستر دونا ام فيديو جينا وفر دمستر ويا هاي ارين ان مان هو رب الله وناي سدح ارين وان كسو هادلي والله بكم اذا ان فيديو لو فيديو الله هو رب سو هادلي مانت ان شاء الله ان ما رحت ارين سدح هاد رب ان فيديو وان هادلو ارين ما سو ان سكسو شيغي ان يهين ارين ما رحت لغيا بدد ما رحت كعباني ان يجران arimaha soo aniga shakhsiyan dhibaato igu heen jiray alxamdulillaah markii aan maaragta waxyaabihii aan kaga dawoobay aan sameeyeen ilaahay fadligiis maasha allah waan fiicnaaday markii insha allah raxmaan arimihii laba ka mid ah aan kasoo hadlay maanta insha allah mid saddexaad arba inaan ka hadlo midaan saddexaadna insha allah ma ahan xanuun laakiin waxay tahay waxay ku saabsan tahay in maaragta maqaarkaagu uu ku nadiif noqdo ama wajigaagu uu ku nuuro oo ku qurux badnaado ma rabtaa insha allah raxmaan adigoo aan waqti fara badan aadan gelinin kareemada iibsigooda iyo waxyaabaha la isku qurxiyo sax waa loo baahan yahay qofku inuu kareem iyo wixii lagama maarmo in la isticmaalo laakiin adigoo aan waxaas ma aragtaa hawl un ka dhiganin oo mar walba waxaas unaadan isku lurin wajigaagu ma rabtaa inuu si dabiici ah insha allah raxmaan uu kuugu qurux badnaado uu kuugu ifo insha allah. Maanta waxaan kula wadaagayaa waxay tahay laba arin oo iska fudud qof walbana uu sameyn karo, labadaas arin oo ma aragtaa qeyb weyn ka qaadan karo inuu wajigaagu ama maqaarkaagu gebi ahaanba uu nuuro uu qurux badnaado insha allah. Mid saddexaadna waan sii raacin doonaa insha allah gebagebada. Marka labadan haddii aan ku hormaro, labadu waxay tahay waxaad sameysaa walaal mid fiidiyowgii hore aan kaga soo hadlay oo waxa weeyaan in aad biyo fara badan cabtid. Biyihii lagugu talagalay ee jirkaagu u baahnaa maalintii iyo habeenkii insha allah haddii aad u qeybsatid oo aada cabtid oo welibana aada maalintii badsatid sida dhaqaatiirta caafimaadku ay ku taliyeen habeenkii biyaha badan waxaawaay ma fiicnaa lahaa marka maalintii aa fiican inaa badsatid. Haddii aad sidaas sameysid insha allah wejigaaga iyo korkaaga waxaad ka dareemi doontaa isbedel weyn. Midda xigtana waxay tahay in aad iska deysid haddii aad awoodid sokorta. Haddii aadan iska deyn karinne in aad aad iyo aad u yareysid oo maaragta isticmaalkaagu sokorta ay noqoto waxyar. Kulama aad sokorta isticmaalkeeda iska yareysidna waxaa waay caafimaadna waa dareemi doontaa insha allah raxmaan jirkaagii maqaarkaagana waxaad ka dareemi doontaa qurux iyo dhaldhalaal iyo inuu ifo. Wallaahi aniga been idiima sheegayo maaragta waxaan aniga sameynina hore aan kugu sheega ma jeclina idinkala hadla maxaa yeelay haddii aan saas sameeyo waxaan ku sifoobayaa kalaamkii ilaahay ee ahaa yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabur maqtan cinda allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Taasaan ku sifoobayaa waxaan aniga sameyn hadda idinkaga sheekeeyo ama idin dhaho waxaasaa wanaagsan. Marka insha allah raxmaan ma rabo inaan sidaas ku sifoobo saala ajligeed aniga arimahan sameeyey weyna ii hirgeleen weyna ma aragta ii shaqeeyeen. Markaan maxay toole biyahayga laigu talagalay maalintii habeenkiina aan cabbo maxaynta galaas oo markaas laigu talagalay aan cabbo waxaa la dhahaa 8 galaas waxaa la dhahaa inaa cabtid fiican. Way dhici kartaa in laga badsado laakiin sida normalka waxaa la dhahaa 8 galaas qofka duu cabo waxaa waay maasha allah way ku filan tahay. Sokortana waxaa waay aada iyo aadan u yareeyey mararka qaarna sokorta maba isticmaalaba anigu waxaa waay isticmaalkayga sokorta aada u yaryahay aada iyo aada u yaryahay saas la ajligeed waxaa waay maasha allah kareemo fara badanna anigu ma isticmaalo waxaa waay waqti badanna maba u haayib waxaas waxaa waay aniga waa leega badiyaa dadka waxaaseeti ma aragtaa inay isku hawlaan sameeye ma ihi saa la ajligeed maasha allah marka wejigeygii iyo maqaarkeygana waxaa waay alxamdulillah markii aan maaragtaa labadaas arin sameeyey aada iyo aada iigu ifeen aada iyo aadna maaragtaa way igu nuureen inaan kareemo fara badan aan isticmaalone oo
aan waqti geliyeen waxaa waay way iga caawiyeen ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa insha allah. Idinkana waxaa idin rajeynaa in arrimahan markaa samaysiin ay idin shaqeyn doonaan insha allah. Midda saddexaad ugu dambeyso saddexaad oo aan raaciyo oo aan rabana waxay tahay waa salaada. Taas waxay ila tahay inaan naloo tilmaameynin naloogana sheekeyneynin salaadu inta ay nuur la-eg tahay ama inta in la-eg ee nuurku siineyso insha allah. Inteena tukato waxay ila tahay arintaas way arkeen wayna dareemeen ilaahayna hanuu siyaadiyo intii aanan tukaninne ilaahay shaydaanka daasada u tumay ilaahay ma aragtaa ha ka soo xanuuniyo tubta toosanna ha ku duwo annagana allaha nagu sugo insha araxmaan. Walaalahay salaadu waxa weeyaan nuur fara badan ayay ku siineysaa. Taas waa xaqiiqo la ogaaday, waa sabab. Waxay tahay bal adigu waxaad isku fiirisaa qof aanan tukanin iyo qof tukado, bal wejiyadooda isku eeg, farqi weyn baa u dhexeeyo. Adiga laftirkaaga is eeg gabaray, khaasatan gabdhaha kale. Waxaa dhacday marar aysan tukanin soo maahan oo ay xaq u leeyihiin oo ilaahay ruqsadaas uu siiyey. Marka ruqsadaas aa haysatid, bal fiiri wejigaaga. Wallaahi wejigaaga waxaad ka dareemaysaa mugdi iyo waxyaabo kale, laakiin aniku le waa arkay ee rajeyna idinkana inaa aragteen. Marka aad tukanaysidna maasha allah tabaaraka raxmaan nuur iyo if aad dareemaysa insha allah. Salaad waxaa waaye fawaa'ideeda nuur keliya ma ahane, aad day u fiican tahay salaad. Waxaa waaye diiqad iyo cariiri walbo aad dareentid haddii aad salaada tukatid waxaa waaye maasha allah waad ka baxaysaa, nafisna waad dareemaysaa. Taas waxaa wax laysku raacay waa insha allah. Nabigana waa tuu yiri sallallahu alayhi wasallam, meesha indhahaygu ay ku qabowsadaan waxaa laga dhigay buu yiri salaada. Marka waxaa waaye salaadu waa wax aad iyo aad u macaan. Ilaahay ha noo miceeyo. Inta ay ku dhib badan tahayna ilaahay ha u fududeeyo insha araxmaan. Saddexdaas shay haddii aad samaysid biinillaahi albaari, walaalka ay daawanayo waxaa waaye wejigaagu wuu ifi doonaa, jirkaagu wuu ifi doonaa, maqaarkaaga maasha allah waxaa waaye adigaa u bogi doona insha allah. Samee soo tijaabi, haddii aad samaysid oo soo tijaabisidna insha allah waa rajeyn doonaa inay kuu shaqeyn doonto insha araxmaan. Aad iyo aad ugu maadsantiin daawashadaan fiidiyogaygan daawateen fiidiyogan fiidiyoga xiga insha allah. Intaan ku kulmeyna waxaan kaga tegayaa wixii taa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.